dagaal waa la yaqaanaa meesha la aadayo xarunta dagaalka ciidanka galaayo waxaa la aadaa xarunta ugu sareysa shabaab dhab ah la siinaa waa naqaanaa gedowa gudan uu ahaa waa gabagabeeyey koonfur oo dhan hubku ka dhigay laakiin dadka koonfur dhibaayey maxaakiimta ka hartay uu hubka ka dhigay annaga faa'iidee noo ahayd waa ka faa'iidin si dad banan ka wadaa dastuurka adduunka un ka kuma yaallo macawisley in rasaas iyo hub iyo lacag la siiyo dagaal la yidhahdo waa civil war suubinaysaa jibhado cusub abuuraysaa qabiila isku dhufanaysaa midka soomaaliya feelkiisa haysta halkaasi ugu jirtaa janankan afar xidiglaa jibuuti fadhiya wa tababarka ugu weynaa dhaxal weynaa la rabay somalilan in la siiyo hub maxaa yeele jabhad waa isaga ciiluu qabay dagaaluu galay waa ku jabay ingiriiska ugu yimid markii u dambeeyay joojiya la yidhi hadda kaasuu ku jooji harogaal celina la yidhi dagaalkan dambe dagaal waa la yaqaanaa meesha la aadayo xarunta dagaalka ciidanka galaayo waxaa la aadaa xarunta ugu sarraysa shabaab dhab ah la siinaa waa naqaanaa gedowa dagaal koonfur aadee ma fahanta dagaal mudug ma aha dhuusamareeb ma aha xeebleydan ma aha dad qaxi kara ma aha reer xeebaabka ka soo bilow hoobyo ku keen meesha la yidhaahdo kismaayo xeeb dadka ah ma qax meel u qaxamal badya inta ka xigto xoolo dhaqatada waay wax dagaalka galay macuusley loo baxshay macuusley dagaal ma geli karto abka waafi waa application casriya oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida saad sahal evc blus xawaalada taj iyo weliba bankigaada iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi waa isku xidhaha qurba joogta iyo qaran joogta dastuurka adduunka un ka kuma yaallo macawisley in rasaas iyo hub iyo lacag la siiyo dagaal la yidhahdo waa civil war suubinaysaa jibhado cusuba abuuraysaa qabiila isku dhufanaysaa buwaagta adduunkaee ku taallaa annaga taasna laguma qiyaamay beledweyne dhibka haysta waa hadda maxuu isku casili gobernatoraha beledweyne wiiggii la soo dhaafay burbur xoog la haysto macawisleyday galeen soo ma waa dagaal laba fuusta dhinaca ka duleela waay ma dhammaanayo rasaastana ma dhammaanayso waa dhammaane rasaasti madaxtooyada waa dhammaatay rasaas baqaare waa dhammaatay ciidamada waa dhammaatay toddoba jeera dowladda dagaal qaaday toddobada jeerba ciidanka waa ka soo dareere logistica la-aan halku xas shaqa ka keena moos ma baxooyo dekadii airborg soddon lixa laga jaray qof walba ciidanka mushaarkiisa si mushaarka bishii hore u bixiyo halku xas shaqa ka keena iyo xamsa ma hayaan lacag ya ma la isku baaba'a marka maya haddaan ka aamusna way baabic usii soconayan soo ma ya dadkaanna waa dad culus waa hal maray soo jeesanayaan muqdisho dad fudud maaha qof istaajinaya male hadday soo jeestaan maxamed siyaad bare orday kaga bixiyeen inta ma fahanta marka waxaan rabnaa in la isku baabi'in marka ha soo qanco xasan ha wada tiisa dhuusamare berita ha aado ha wada dagaalkaas meeshaa jabhado xooggana fadhiya waa farsamaynayaan iyaga way yaqaanaan niman dagaal ka soo daalay waay ma fahanta xeebley dagaal ma gelayso beerelayna ma tega meelay aadaan male xoolo dhaqata keliya soomaali dagaal gasho mi fahanta marka insha allah intaas waxaan ka rabnaa soomaalida inay shirto oo isku diyaariso inay nabad ku shaqayso siyaasiyiinta reebeedhaba in laisku dhufto maaha lafta gareen asaa qabanayo asaa hadda joogo ninka joogo deni asaa joogo ma fahanta cabdulaahi saas oo kale loo eriyey anaa farsameeyey iyo gabyow ilaahay ii fududeeyey nabadeen talyaanigaa tagna 13 million lagu bixiyey cadda muuse iyo ninka la yidhahdo waqooyi garab siinayaan hubku waqooyiga lagu soo dejinaya berber cadda muuse iyo ninka la yidhahdo jaamac jaamac xabad xunaa ka dhacaysa cabdulahi yuusuf iyo isaga meeqa dadaa ku baaba'ay saraakiil shirka nairobi markaan furnay waa istaajinay shirka kenya naga baxay dhaheen shir ma qabanaysiina haddii aad joojin weyseen dagaalka maxamuud khaliifaan ku fakarnay wasiirka labor soomaali ah north eastern isagana waa la dilay markii diyaaradda waata lala qarashay waxaan soomaali dowlad loolama rabo dowladba inaad dhistay laguma rabo chabter 7 la rabaa in lagu geliyo iyo chabter 8 ma fahanta maxaa yeele adigu waa garan weysa jidkii ha lagu gelinaya suudaan aawe nimanka u aqoon badan africa waa waa la geliyey ma fahanta masar aawe yaa ka aqoon badnaa aawe libiya aawe niman ka dhaqaalo badan maleh ka aqoon badan maleh per capitalka africa iyaga ugu sarreeyey maantana 20,000 ay duugan la'yihiin biyaha qarqariyo marka annaga alxamdulillah aan dhahno
aan isku tashanno dadkan dad fiican waa Soomaalida shacabka ma aha problemka siyaasiinta waqtiga adduunka oo dhan waa siyaasiinta adduunka oo dhan fiir Mareykanka si u kala jabin yahay baarlamaankii iyo sanadkii kullu waa jabeen guddiga arrimaha dibadda dhaqaalaha Egypt waa laga jaray ciidanka Lebanon la siiyey Egypt oo saaxiib la ahayd Mareykanka isku dhiibtay oo carab dhan ka baxday oo yuhuud aqbashay aad diidan Palestiin hal badbaadiyey maanta yuhuud amarka qaadanayso Mareykan ay ka diiday furuu yiri waa ka diiday maxay lacagtii laga jaray guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda New York ayuu lacag siiyay dahab waa aragtay waa lagu qabtay se hadda soo ogtiin soo kortaa socod guddiga arrimaha dibadda waa guddiga ugu sarreeya xagga siyaasadda waxa ka sarreeya kaliya guddiga military army service committee midka Soomaaliya feelkiisa haysto halkaas ugu jirta janankaana farx degla Djibouti fadhiyo tobarkii ugu weynaa dhaxal weynaa la rabay Soomaaliland in la siiyo hub ay isku sii badbaadiso waa la tirtiray training-ka lagu suubin lahaa berber maxaa yeelay biixi waa garan waay ma garat jufada dagaalkeeda kala macaanaad ma fahant maxaa yeelay jabhad waa asag ciiluu qabay dagaal uu galay waa ku jabay ingiriiska ugu yimid markii uu dambeeyay joojiya la yiri hadda kaasu ku jooji xerogaal celina la yiri dagaalkan dambe dagaalka keligood kuma jirin Puntland waxa ku jira wadaadada nimanka jabiyey ciidanka wadaadada waa ma fahant hooyin waa ka buuxaan hooyada waa jabhada islaamiya waxay fadhidaa burco iyada ugu xog badan 1975 la suubiyey Eritrea markaa maxakiimta kula shiray nimanka ugu culus waa nimanka fadhiyey berbera ma fahant godan oo ahaa waa gabagabeeyey koonfur oo dhan hubku ka dhigay laakiin dadka koonfur dhibaayey maxakiimta ka hartay oo hubka ka dhigay annaga faa'iideyno ayd waa ka faa'iideyn si dad banaan ka wadaa fahant gruubkii nabadda ee Eritrea diiday xisbi islaam hubku ka dhigay gaaladii hubku ka dhigay isaga ka bacdaa la dilay 4 sano uu qaatay wuu noo shaqeeyey wixii ajnabi joogana wuu baabaashay wixii koonfurta dhib ku waday oo maxakiimta ka harto khilaaf Eritrea kaga soo tagana hubku ka dhigay beledweyne ilaa Kismaayo ma fahant marka waxaan rabnaa isagana meesha ku baxay marka waxaan gaaladaha suubsatay 2008 madaxda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre kasoo horjeeda ayaa kursaha salaanta siinaya suubiiliir Cumar Xaaji oo jananka ciidanka ah Cumar Xaaji Masalle Cumar Arta Khaalib iyo Cabdiqaasim ayagaa aaseen in dowladda shuuciyadda lagu bedelo ayagana ay madax noqdaan arta madax saasaa looga dhigay Cabdiqaasim laakiin waa wadi waay hawshii inta nabaddii u qaatay marka ma garanay hay la arta waxay ahayd wax Soomaali lagu dagaayay 4.5 afar qabiil iyo bar jufo adduunka meel ka dhisan tahay UN-ka male SYL xisbi ahaa SNM xisbi ahaa ma garant USC xisbi ahaa SNA xisbi SDF xisbi haddana xisbiyaal aad dhisan kontii lix ah xalim yareysiis shahaadada SNA ayaa kamid ah anaa gudoomiye waa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet.